saliga bartamaha ee boosaaso oo dayactir ballaaran lagu sameeyay loona dhisay ismeh dabaq ka kooban oo si casri ah loo dhisay ayna ku baxday lacag gaaraysa $1 million Mareykanka ayaa waxaa xariga ka jiray wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka Bari taliyaha ciidamada booliska Puntland taliyaha qaybta iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka duqa degmada boosaaso oo goorentii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam oo bogaadiyay dhismahan cusub ee loo dhisay saliga bartamaha ee Boosaaso. Wasiir dawladda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta, taliyaha saliga, injineerada sharafta leh ee shirkadda Chipcon ee wadaniga ah, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, gudiga matalayay communityga magaalada Boosaaso, xeer ilaaliyaha, ciidamada iyo saraakiisha kala duwan iyo xaafadaha idil ahaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii ka degba ahaan farxad gaara bay noo tahay inaanu maanta halkan ka isugu nimaadno furitaanka saliga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Run ahaantii saligan waxa weeye waa salig casriya, u malayn baa salig la mid ah inuu dowladda Puntland oo dhan uu ka dhisan yahay iyo Soomaaliya oo idilba. Waxaana keenaysa baahida loo qabay in saldhiga noocan laga dhigo oo ah saldhiga ugu shaqada badan Boosaaso iyo deegaanada Puntland. Run ahaantii taas baa keenaysa in sidaan saldhigan looga fakaro. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa shirkadda Chipcon, waxaan ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan oo daacadnimada iyo muwaadinnimada ee ku dheehan tahay sida u qabteen baa uga mahadcelinaynaa. Waxaan si gaar ah sidoo kale u mahadcelinaynaa hay'adda SSF oo runtii saaxiib dhowla ah Puntland iyo Boosaasaba shaqooyinka badan ee ka qabatay magaalada, iyagana uga mahadcelinaynaa. Markii intaa laga soo gudbo, meel walba waa laga dhisi karaa daar qurux badan oo casriya oo si fiican waxa weeye loo naqshadeeyay, ama $1 million ha ku baxdo ama ka badan baa ku baxdo. Laakiin waxa asalka ah oo shacabka reer Boosaasood iyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba u haraya waxa weeye sidii looga shaqaysiin lahaa shaqadii loo idmaday oo loo dhisay kharashka intaa loo geliyeyna ay u noqon lahayd wax miro dhal ah ummaduna ay ka faa'iido. Taasu marka ku imaan beeso ishe muxuu ahaa tartiib iyo ciyaar, waxay u baahan tahay in juhdi la geliyo, waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo oo qolo walba dowrka inta ay ka leedahay ee ka qaadato. Puntland maanta lacagta halkan la geliyay baahi weyn bay u qabtay, $1 million halkan lagu dhisay. Puntland wax kale iyo faa'iidooyin kale bay u qaban kartay, laakiin meeshii ugu munaasabsanayd baa la geliyay. Laakiin waxay miro dhal noqonaysaa markii inagu ka reer Boosaaso ahaan aan ka faa'iidaysano shaqadii lagu talagalay inaan u qabanno. Muddooyinkii u dambeeyay saldhigyadii lagu shaqaynayay iyo dayacii ka socday cid walba waa ogtahay. Saa laagligeed waxaan leeyahay taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta, waxa weeye sheeg waxaa laydinka rabaa siiba taliyaha saldhigga laga rabaa, maadaama saldhigyadu ay degmada hoos imaadaan sida sharciyan ah, in shaqadan la xisaabtankeediina annaga iyo taliyaha qaybta iyo heer gobol baanu yeelan doono, dabagalkeediina aanu la imaan doono iyaga isaga iyo ciidanka joogaba ku qoranna waxaa laga rabaa meeshatan ilaalinteedii iyo qurxunteedii. Annagu ka degma ahaan hal dowr baan halkan ku yeelanaynaa waajib ah inay degmadu ay qaadato, waxa weeye waa saldhigga nadaafadiisa iyo ilaalintiisa iyo bilicdiisa. intaasna insha allahu taala hortiinaan ka ballan qaadayna inay degmadu dowrkeeda ay qaadan doonto. Waxyaalaha kale oo dhiman marka hadda waxaan u malaynayaa in wasaaradda amniga ay ku wareegayaan qaababkeeda iyo wixii kaloo halkaa ka soo baxa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta maalin farxadeed baa noo tahay haddaana shacabka reer Boosaasood in meeshaan quruxda badan aanu helno ay ku soo biirto xarumaha dowladda ee magaalada ku yaalla. Aad iyo aad baa ugu mahadcelinaynaa. 10 bilood ka hor baan halkan ku dhagax dhignay aniga iyo Xuseen iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga iyo gudoomiyaha gobolku iyo injineerada. Maantana waxaan joognaa furitaankeedii, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waa u mahadcelinaynaa cid walba reer Puntland oo ka qayb qaadatay barnaamijkan sidau u hagaagi lahaa. Waa saldhiggii ugu horreeyay ee Puntland noociisa ah oo si casri ah loo dhiso oo laga hirgeliyo degmada Boosaaso, waxaana arrintan ay noqonaysaa horumar dhanka dowladda Puntland ay u qaaday sidii loo dhisi lahaa goobaha danta guud sida saldhigyada, goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo weliba xarumaha dowladda.